marka hore marka soo goolo magaalka washeg hedde caruurta asixdaan muusigiga maan muusigiina xabta bulshadeeda waxa dhahan boqorkeenno sanadkan wax cusuba kama henno waxa kaliyo aragnaa meedko esta mikrofoonko iyo nacamleeye esta telefoonko iska daaya meedka waanargaa figa haddii kibraana waan garbaashnaa haddii murumaana waan garacnaa boqorka boqortooyada markaleto السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمنا أصحابنا خليقة وانقوا أهل إيباننا دن عليكم وعلي عاطي يتبقى داولي سب ولي عاطي فشل ساليك مجدو دران لهذا معنى حاو ميل باليقة كحسنا بباندي واحد ما مجري اسكن بودبودة معنى رابستا اسكن ديقا يو رابك ننكي سنكو في عنا اسدهاي شدو كاليفورين يربني حبار سنتهاي عند بدوك اسنو ويستوغين مفانتين بانت تيرادة بضان لهذا تشوتيو وحنا با سدح موضوعنا كهالو من دكروات ومان فرانكو دن من دلابات waa been anaga dadna kala sheego asxaabtana reer Malaysia midda saddexaad oo ah ayaan tan waxa la maqnaa ayaan idin soo gudbinayaa ama asantii qof wanaags ma lihi jiray okay masha Allah horta waxaan arkay intaan xanuunsanaa video yar baa luuq lagu soo diray Instagram-ka WhatsApp-ka meel walba haddii aan yara yaabay oo waxaan isdhaayay sidee wax u jiraan ayaan tan intaan idin ka maqnaa labadan bari ama afartan bari waxaan arkay video lagu soo diray Instagram-ka WhatsApp-ka meel walba adiga oo aniga luuqayga ah videogaas aad iyo qosliye waada taqaanina hada mama franco dabaanti aniga fiidiyowga markay soo gaaray aadan u qoslay waxaan soo galiyay channelka mataanaha qosolka waa dhalinyaro aad isku faantay mashallah waxaan rajaynayaa inay ku noolayeen australia weyn diyaarsan yihiin mama franco waa u balamiyeen hada ninka mama franco la siina aniga ma ahayn liil bariil waa aniga bartum balbalar galisi sadaqan leega dhigay ee maxkamaddu ugu dartay laakiin waa lagu soo kala wareejiyay liic aad tan ugu dara la mama franco ma faantay baashal ma faantay seen laakin kaftana ahay fartuun balbalaar oo balaaran oo as balaaran oo san balaaran oo daba balaaran ayay waxay siinayaan cunug 37 kilo ah oo wayba jijibinaysaa saga dhanbe ya adigana yaa lagu siiyay anigana waxay siiyeen 36 kilo mid alibi li baasta ma la magacis li aato li baasta kaasa saa 36 kilo gal gacay ku nool yahay baad kaasana ba ka cilinba aniga nirumurga jooga bartii 6 kilo ah laakiin maxkamada ayaga iga dhigay 38 kilo lil bulil baasiga ka weynay dheen faanti asoo iyo weyn cimrigaas ku socda mabrak ana boora dab banana dab milk shake dab ya cunuga waxa arkay 37 kilo ay straight away 8 kilo ka dhigaya fartuun balaar ma moos beesiinaysa xamar wax la isku yaaliin alla anda inta soo noqon isin leed bagaga wax iga bicilay alxamdulillaah laa iga iga weynta maamud ma sha Allah horta way kaftan badan taa wala sahwaay fartum balbalaar aad ii u dari la muqdisana ka degila video baabaa ka degila moos iska dhaafay wasaq ay iga dhajiyay taas ama iro no milki sheeg iyo caano iyo banana ku siiso afax cunu gaha ko fariisan maxkamada qalab ay kuugu xukuntay balbalaarka maan farag laa ka adweel fartum balbalaar ka makay ayay ugu horeysa badan sareet markay fadhiisato ma joori aan ka dhaxbixaa dub waa bali weel la wayaabale cunuga mucjisan yahay ila xaalada intoo ka baxay culayskeeda ma la qaadi karaa fartum balbalaar maan farag laa ka adweelka lagu xukumay gabar la siiyay marka ina ka qalisay soomaa gabar uu maan farag uu ogtaanay fartum balbalaar lagu xukumay waa imtixaan lagu xukumay gabar la siiyay marka ina ka qalisay soomaa gabar uu awoon buu aroosay uu aroosay miyaa lay qabo wadhe waa musuuxi garto mani kede na lesiye gabar aroosay fabio bay fabio bay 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 sir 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 waray gade in maada man fra mani kede na lesiye aroosay man franco aniga maxkamada ay siisay ani way ana iskala ninkaas ani miligaasin anda aqal xisaabirtu mid bilaar ka eleen abi darso ta man franco inna ma aadi ba iskala ninkaas adi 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 laga aniga sana iskala ninkaas alaab ma noqdo alaab bal sid ya ligu lilcato liicato meelo liicato hada iga farax umays naagta la siiyay iska jir aniga maxkamada ay siisa anaana iska leh hayd
ayadoo hadda da'daas ah ayaa hadda sida dhalinyarada camal u kaftamaysaa maasha allah committee-ga qabdana ka daaya waan arkay annagu nala kaftamaysaa dee ilmihiidi oo kalaan nahay waa dareemaysiin muqdu way soo jabtay imtixaan waa maam faranka nolow cimri dheer iyo caafimaadaan ku rajaynayaa insha allah intaa hurdaay ma aragtay oo xanuunsana aadi gaaday laakiin degdeg aankugu soo jawaabi lahaa maasha allah waana jeclaa dadka kaftanka badan annaga waan dareemayaa inaa qalbi nadiif leedaa maamo nolow inteena la jirto waxay tiri mataqaanaa licaata anyway waan kugu heystaa annaga waan kugu heystaa halkaasi aan uga baxno maamo faranka iyo kaftankeeda quruxda badnaa midda kale waxaan la yaabay dhalinyaradan soomaaliyeed ee youtuberada ah kuwada hadda soo korayo yasmiiga ma ahan soo korayo waxay dareemayaan markaan annaga labadoo maalin iyo saddexdoo maalin aan maqannahay oo kale mase qof kiin uu xanuunsan yahay hadda waxay sameeyaan raggu way isku dhaceenna halaas views aa ka galay waa arkaya hadda youtubera badan aan arkay oo dhalinyaro ah laakiin wili viewskooda aan hay ahayn oo dhahaya raggii way isku dhaceen oo way kala tageen oo way kala haadeen oo xataa raggaan dhalinyarada saaxiibadeena halkan ku wada midoona been laga sheegay sida faadil oo kale oo laleeyahay war ayuu iisoo gudbiyey warbixin ayuu iisoo gudbiyey waxaasna waa qalad ayaantaana anigaan xanuunsanaa shoog intuu sadhicin kadibna ayaa yar caafimaad dareemay alxamdulilah dibna usoo laaban doonaa warbixintan beenta ah aa gudbinaysiina joojiya oo markaa labada maalin iyo saddexdoo maalin aad nagoysiin annaga aad leedihiin raggii way isku dhaceen oo way kala carrayn oo isma salaamaan marka dhan yar waxaan idin leeyahay hadda iska daaya dabaalnimada youtuber waana nahay waan jecelnaha inaan idin garab qabanno wax idiin sheergareyno aniga mi qof igula yaab badnaa wuxuu ahaa qof aan whatsapp kaigala soo hadlo idaha saaxib videogan communityga idhib aan u dhigay oo haddana gadaal naga soo jar markaasaa indhaha taagay markaasuu video kale inuu isoo diro u dhahay saaxib monday inaa ka aamusnaa oo video kale isoo diro u dhahay ii sheergareen oo anaabi cunaysaa maxaan ku sheergareynahoy dhib malahan kolley waa qof walaalkeena meeshaasna waxbaa geeyey mafahamtin sidoo kale waxaa halkan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan dhalinyarada reer muqdisho faniskeega khaaska ah waxaan arkayay tartan loo qabtay youtuberada soomaaliyeed oo laleeyay weliba microfon lala dhex maraya dadka oo laleeyahay saddexdaas qof yaa taageertaa midkood qaarka ugu badnaade magaciga ku hadaan waxaan miska noo saaray inaad u kala leyso afar shaksiyad oo youtubera soomaaliya adoo u dooranaa mid kamida inuu yahay soomaali youtubera soomaliya mid uu nodaala fiican afartan waxay keliya king c k iyo aata arimaheena iyo walahi inta badan aad iga qusulsiya xataa si markuu dhahay hooyo warsane markuu dhahaya jeclahay hooyo warsane waa erwa caan ku yahay saasaa kuyahay erwa caan ku yahay inta badan waa codkiisa xabaab xabaabta leen waxaa aad uga helay soo qofta markuu cod waaweyn leeyahay waa inta badan kusoo baxaya markuu jilin uu sameynayo soo markii ani liicataa taageersa yasin black yasin ma codkaad kumiska la saaro anu xasiin daa ninku isdaa liicad liicad maxaa codkaa ku siisay waa jeclaa wiilkaas majaajiladiisa shactiradiisa
majahisa lof ma ku taa ma shakhsi ahaan tiisa jacayl ma yah qaabka wax u jilay ajib ah maana talenti oo ani codki waxa si laha horta li caato gaas waadi maana shaatiri si weyn si aadi mar walba aad daawaday youtube kisa waxa kan aad oo soo dhiga shaatiri waay ee sasni gaas soo u dhigay ani miska no saaray codkaasi la wareeyay li caato li caato ah sidoo kale ninkii leedahay CK ninkii leedahay aan rendina asalna in qabna wa mana waslaan ka sa qowada tigisa ay ah laakiin li aad codkaas okay li aad codkaas samayn kan sidoo kale nin kone oo aad aan ku sheegay qowada tigisa sayo ah ninkaas ku qaso galaan CK arimeen li aad codkaas waxaa idin leeyahay dhammaantiina geeridahaydni loodo sidaad ii jeceshiina anigu waa idin jeclahay aniga idinma necbi waan jeclaa mar walbina idinla sheekaysto oo waqti aan idinla qaato ayaa kugu dhaariyay whatsappi keliya wuxuu noqday ujeedin 20,000 oo chatting 10,000 oo callis ina hooy waa kaan kanu shaarayn miyaa liga nexin koronto maan ku shaqeeyaa koronto waxaa u jawaabi karaa waxa ay tahay oo keliya qofka ugu koreeya marka arko qoraalkiisa marka whatsapp soo galo qofka ugu koreeya qoraalkiisa marka arko nasiib ahaan oo nasiib u leeyahay marka soo galo whatsappka qofka ugu koreeya ama labada ugu koreeya bisa u jawaabi kara hoos ma aadi kara waa 20,000 oo jaatin hadda adigaan bay daawanayaa ilaahay kugu dhaariyay walaal qaali ma ka jawaabi kartaa waa may waxaasna waa jecel ay qabtiin waan idinkaga mahadcelinayaa sida waxaan aad ii jeceshihiin waana ku mahadsantihiin sidaad ii taageerteen oo mikrofoonka magaalada muqdisho lala dhex marinaysaa magaceega u soo qaadaysiin I love you guys muqdisho waa dalkii waa meesha xudunta ay ku duugan tahay insha allah waa imaan doonaa waqti ay qurux badan oo wada qaadan doonaa hadduu ilaahay idmo sidoo kale waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa wariyaasha gool f m agaasimaha ugu weyn walaal dhakos iyo nimco magan oo ayagana kulley aan arkay video ay soo duubeen ay leeyihiin 2019 mudan in la siiyo kuna guulaysaqdeen youtuberka ugu wanaagsan 2019 iyadoo aan idinhayno wixii saaxiibkii li caato ayaa siinay youtuberka ugu wanaagsan youtubeleeda soomaaliyeed ee dhalinyarada ah afka soomaaliga ku hadasha aad iyo aad sababta uu siinay maxay tahay li caato horta waa qof wanaagsan wanaagiisana macnaha inta kusoo koobi karno idinku waa ogtiin anagana ognahay li wuxuu caawiyaa dad badan haddaa communitygiisa aragteen aniga li anoo ku dhimanaya aadna isku naqaanaa ogow aniga dad badan marka caawiyey waarid layra ah ree tawfiiq ahaa wuxuu ku celiya mataqaanaa briiska gaalkan bri waxaa laga yaaba ku leeyahay inuu xiraba inuu xiraba walaalbriiska gaalka waxaa laga yaaba inuu biri xira laga yaaba oo macquul ay noqoto runtii marka wax kastaa dhici kara sidaa daraaddeed ayuu yahay nin furan oo runtii aad maxaa lidhahda u furan aadna u shaqeeya dadkana aad u caawiya marka waxaa leyna brada guuleysa braad horosii socob kaalinta kuwaada gasha youtuber ugu wanaagsan youtubeleeda soomaaliyeed waxqabadkiisana waa muujinay wuxuu ma sameynay maxaa youtubeka ugu wanaagsan insha allah kumitigan kaarga doona aad baa umahadsantihin guys waa idin jeclahay sidoo kale barnaamij aad u qurux badan aan idin soo wadnaa dhammaan saan u nahay youtuberska malaysia oo aad fani u ah wuxuuna bilaabi doonaa wuxuu bilaabi doonaa beri hadduu leeyahay idmo ayuu bilaabi doonaa shaqadiisa videogaas oo ah musifaluun haddaan sheego waa daqaano dad faraha ka falanaya joogora laga soo buusiya oo minada lagu sameynaa laakiin halkana kala socon doontiin hadduu ilaahay idmo waana ku maasantiin daawashada videoga sidoo kale waxaan aada ugu mahadcelinayaa dhammaan reer malaysiyo dhan sida habeenka shuuga quruxda badnaa ay usoo xaadireen kal iyo laab inoo laada